فافاهنا ايه كسو بحاياه دagaal علوس او كدعاي ديگان كاه غوف قدو ده بوري ورار ديراد ده ايه كسو بحاياه ورار حوغن او حالي دagaal ميال كترسن على شباب اي كو قادينه ديگان كاه غوف قدو ده بوري او قياسها نصد دون كيلومتير او جيره مقالة بايدابو اي حرونتو قبل كباي wararka ayaa sheegaya in deegaanka uu ku dhaxmaray ciidanka dawladda iyo kuwa al-shabaab ah dagaal xoogan oo qaatay in ka badan hal saac oo xiriir ah kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan lama oga qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka goofgaduud ah buuray ee dhaxmaray ciidanka dawladda iyo al-shabaab mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidanka dawladda oo ku aadan qasaaraha ka dhashay weerarkaasi deegaanka goofgaduud ah buuray waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah ee laga difaaco magaalada Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed u ah caasimada Kumelgaar ah toddobaadkii la soo dhaafay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankan oo muddo kooban haysatay isla markaana ay dib u la wareegeen ciidanka dawladda Soomaaliya